gudoonka golaha wakiilada ee Jubaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qaban doona doorashada aqalka sare ee Jubaland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Nuur Muxuddin Cali. Guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubaland. Magacaabistan oo gudoonka baarlamaanka uu magacaabay ayaa daba socota codsigii shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland, kaas oo ahaa in golaha wakiilada Jubaland magacaaban guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doono doorashada aqalka sare. Warqadii magacaabista ayaana waxaa warbaahinta ka hor aqliyay gudoomiyaha guddiga dhorka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland Mudane Shukri Weerax Kaariye. Maanta oo taariikhdu tahay 17ka bisha 7aad, waxaa gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland uu magacaabay guddi. Ujeeddo magacaabid guddi xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 17aad faqradiisa 6aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland, markuu ogaaday baahida loo qabo guddigan si ay doorashada ugu dhacdo waqtigeeda, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland, wuxuu gudoomiyaha golaha wakiiladu dowlad goboleedka Jubaland halkan ku magacaabay xubnaha xildhibaanada ee qabanaya doorashada aqalka sare baarlamaanka federaalka. Xildhibaan number 1 ama ko xildhibaan Axmed Siraad Golija, xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaan, xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, xildhibaan Salaad Cumar Maganga, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Ali Klay, xildhibaan Foos Ali Cabdiraxmaan, xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, xildhibaan Sahra Ibraahim Dable. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Wabillaahi tawfiiq. Magacaabistan ayaa waxa ay qayb ka tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee la qorsheynayo in dhowaan la bilaabo, iyadoo guddiyada doorashada ay bilaabayaan shaqooyinkooda doorashada dalka. Nuur Muxuddin Cali, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1.4 gees, amaba xidig 4-4-4 gees.